Gangara Taba Magar, Okasuchi, the Digma, the Baklak, Delka Nepal, Yakukiri, the Sutel Kuyala Delka Si, Magar, Otto Duratan Chira, Yahaninko Gugab and Dunida, Sida Logori, the one Kamarlara Gay, Chinios Warrikorka, Nikano Abirkader Kisa Logosheg, Lithania Todoba Sentimetero, Ayala Shege in Gabnidi, Suane Koris, the Agnoloshi, Sokura, Histo, Hanawakopto, Master Magar, Ayasana Kilabadi Kunio Tobanki, O Hasi de Tunchirloa, Console, Ninko Gugab and Dunida, Kedu Havla Balashedi, so Lord Digo, I Kakaib Gale. Dadka deegaanka iyo fuud kale oo dunida ka timi maaga ayaa sheegay inaanu isku maleeyne niyad waxaanu xuseen u yahay nin weyn oo rajaynaya inuu xilka loo dhiibay ee ah ninka ugu gaaban dunida uu suurta gelin doono intaas uu xaqiijiyo hamiga iyo himilada uu lahaa inuu helo naftiisana iyo reerkiisana meel sare uu gaarsiiyo waxaan u madashaa lagu caleemaysaari uu ku xuseen uu diyaar u yahay inuu noloshiisa u rumeyo xiyaabo badan oo aanu markii hore aaminsanayn inuu rumeyn karayo diiwaanka lagu qoro waxyaabaha la yaabka ayaa laba u kala qaaday dadka gaagaaban dadka socday kuwa naafada ah filmno oo anagu wadin inuu socdo ayaa noqday ninka ugu gaaban dunida isagoo cabarka dhererkiisu yahay 19.93 cm ninka geeriyooda Master Maga ayaa waxa uu xilka ninka ugu gaaban dunida ee socda kala wareega jandaara oo isna u dhashay dalka Nepal kaasi oo kiisa lagu sheegay 4.8 cm Master Maga ayaa waxa uu markii hore arkay nin ganacsada ah isagoo 14 jir waxaan uu qaaday goobaha ay dadku isugu yimaadaan kadib markii uu aqoonsi ka helay diiwaanka dhacdooyinka dunida sanadkii 2019 waxaan uu safray meelo badan oo ka soo muuqday telefishinka ku yaala qaaradaha Yurub iyo Ameerika isagoo noqday wajiga rasmiga ah ee ololaha dalxiiska dalka Nepal tafatiraha sare ee diiwaanka dhacdooyinka dunida lagu qoro ayaa sheegay inuu aad ugu murugaysan yahay geerida Master Maga waxaan u sheegay in dhoola cadeyntiisu ahay de mid dhalaalaysa qof walba oo la kulma waxaan u geeridiisa ku tilmaamay mid aad looga naxo ninka ugu gaaban dunida ee Master Maga ayaa waxa geeridiisa laga dareemay meelo badan oo ka mid ah dunida